munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay toole lagu daahfuray dukaanka Hooda Essential Online. Dukaankani ayaa dalka keena guud ahaan waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan sida gariimada iyo shaambooyada oo dhammaantoodba ka samaysan dhir dabiici ah oo aan lahayn wax kiimika waxana uu dukaankani qayb ka yahay kambaniga weyn ee loo yaqaan Oblans oo fadhigiisu yahay dalka Canada. xafladda iibafurka oo ka qabsoontay hotel Gacalle ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay marti u badnayd macaamiisha ku xidhan dukaankani. mulkiilaha meherada Hooda Essential Hooda Cumar Xasan oo ugu horeyn ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay inay ahayd qofkii u horeeyay ee ku sugan deegaanada Soomaalida amaba Somaliland ee ka qayb noqday kambanigani iyadoo sidoo kalena ka sheekaysay qaabkii ay ku bilowday ganacsigan iyo faa'iidooyinka laga helayo isticmaalka Fountain of Life oo asharoobo iyo gariimada ay haweenku isticmaalayaan amaba ay isku qurxinayaan waxaana ka mid ahaa hadalladeedii. kambanigan waxyaabuhu soo saara waxay u qaybsamaan 3 qaybood qayb fashion ah oo qaybtii la isku qurxinayay sida saacadaha iyo shandadaha iyo waxaas ah sidoo kale qaybta personal care-ka oo ka kooban kariimadii shaamboogi timaha iyo jirkaba after shaambihiisi dawadii cadayga qayb caafimaad oo aad iyo aad u faa'iido badan kaasoo ah sharoobada Fountain of Life sharoobadeenaasi waa sharoobo aad u faa'iido badan leh taasoo waxyaabo badan ka hortagta xanuuno badan qofka bini'aadamka ka hortagta uu ka heli karo iron fara badan uu ka helayo fiitamiino fara badan sidoo kale kambanigu wuxuu dadka chance u siiyaa ganacsi fursad ganacsi oo yani ka sahlan inaad adigu meherado waaweyn iyo hawlo waaweyn aad gasho oo aad online ku iibsanayso kambaniga waxaan ku biiray sanadkan 2020 bishiisii labaad xilligaas iimay suurto gelin inaan u sameeyo dukaanka daafur maadaama wixii ka dambeeyay markii baradhagu yimi ay la kulantay xilligii corona oo ay xidhnaayeen meel waliba marka alxamdulillah maanta ay caawi noo hirgashay in aan soo daafurno. sidoo kale waxa iyaduna munaasabada kaga qayb qaadatay dhinaca aaladda Zoom-ka ee ismaqal aragga Marwey Faraax Saciidi Xasan iyadoo ku sugan dalka Canada waxana ay si qoto dheer uga hadashay qiimaha uu haweenka u leeyahay ganacsigani iyo faa'iidooyinka ku jira gariimada iyo waxyaabaha ee uu soo saaray kambanigani waxaanay tidhi gabagabadii waxa iyaguna munaasabadani ka hadlay haweenka iyo hablaha iyaguna isticmaalay gariimada iyo waxyaabaha kale ee uu dukaankani dalka ku soo kordhiyay. faa'iidooyinka ay leedahay maanigu aan ka heleen taaban karo ama dadka aan ka iibiyo anigu ee kambaniga ka iibsaday dukaankayga faa'iidada ka heleen waxay tahay ugu horeyn anigu haddaan ka horeeyo tayada anigu faa'iidada aan ka helay Fountain of Life waxay tahay gas tariba marka ay ugu cusbaa aan kambaniga galay kadib hooda markaan dawadii ka qaatay 2 week markaan isticmaalay gas tarigii uu iga dago okay baan noqday sidoo kale samboor baan lahaa salaad subaxa salaada hore waan caburi jiray waan aad baan u hindisi jiray taasna way igaga tagtay alxamdulillah sidoo kale madax xanuun baan lahaa shaqada igu yara badan marka qaarkood dadna madaxa yara xanuun jiray yara dheerfis baan yara noqon jiray habi baan noqday hurdaduna way igu yara hurdo fiicanna waan ka helay gas tarigi waan kaga bogsaday alxamdulillah xasaasiyadina waan kaga bogsaday sidoo kale hooyaday aniga waxay u isticmaashay lugaha barara dhiikarka ay leedahay markay cabto dhiikarkii way ka dajisay hurdo fiicanna way siisay sidoo kale bararka lugaha iyo jantiska xanuuna amba dhabarka markay marisay u isticmaashay way kaga bogsatay alxamdulillah. horta mid baan ogaaday wax wallaan runta laga sheegay weeyaan dawadaasi dadka wada isticmaalay hadii la soo wareysto qofba side gaar ah ka caafida dad ay hal waaxida ka wada caafiday wayarta subhanallah rubama ilaahay subhanahu wa ta'ala qofba halkii u dareen kaga caafinayo rubama geedkan la isticmaalayaa uu yahay geed
qof walba halkii u daran ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga caafinayo oo marka hore sheega haddaan alla kugu caafin caafimaadka ma helaysid anu riyali waxaan ka arkay dawada dadkii isticmaalaan soo weydiiyay laba shay dadka calool istaaga qabo kale inay u fiican tahay iyo hurdo inay hurdo leedahay dad kale oo weydiinay waxay yiraahdeen ma yahay hurdadu aniga hurdada bay naga sii qaad ayagana meel kale ka caafida marka qofku hadduu iibsado dawadu waa dawo caafimaad lagu gaadhayo shayga aad u qaadatay xalma shay kale oo jirkaaga ku jiray inay ka caafiyeyso